salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah oo aad na siiseen wadamada reer galbeedka dadka jooga waqtiga weekendiga la yiraahdo. waa waqti ay ku adeegtaan ilmahooda la joogaan maadaama weegiga intiisa kale la shaqeynayo. marka inaad nagu sharaftaan oo noo timaadaan maanta si aan u wada hadallo runtii aad ay ii farxad gelinaysaa oo waxay tusaysaa soo dhaweyn runtii aad maaragtay aad idinkaga mahad celinayo. tan labaad, waqtiga aad geliseen halkan iyo imaatinkiina wuxuu markhaati ka yahay in Soomaali ay ku baraarugtay inay isu timaado oo ka wada hadasho wixii danteeda. ma ahan reer kaliya ama dad ii soo hiiliye oo reer ahaan igu soo hiiliye Soomaali oo dhan. taasna aad iyo aad ay maaragtay runtii ii qiiro gelinaysaa, rajo ii gelinaysaa. aad ugu mahadsantiin. ogaada waa sida kaliya oo lagu heli karo dawlad xalaal ah oo dadkeeda daacad u ah ayna hogaaminayaan madax lagu kalsoon yahay. sida kaliya lagu heli karo waa sidaan oo kale intaan isu imaano arrimaheena aan ka wada tashano oo ka wada hadalno oo si dhab ah loo wada hadlo. waa la weydiiyay shalay iyo maanta iyo mar walbaba su'aalo ma lagu weydiin karaa. waxaan aad u dhiirigelinayaa dadka inay su'aalo i weydiiyaan. su'aasha weydiinteeda faa'iido badan ku jirta. waxaan soo diyaarsaday khudbad aniga waxaa laga yaabaa waxyaalo qaarkood inaan iloobo. su'aalaha waxaa laga yaabaa inay xusuusin sameeyaan oo waxyaalo aan ka tagay oo kale ay soo qaadaan ama aanan kaga jawaabin halkan oo qofka su'aashaas uu qabo. intaa kadib waxaan mahad gaar u celinayaa ilaahay ka sokow dhammaan intii suuro gelisay iyo gaar ahaan guddigii iska xil saaray soo dhawayntayda aniga iyo xaaska imaatinkayaga magaaladan iyo runtii martigelinta naloo sameeyey. muddo 15 sano Soomaaliya ka shaqeynay. yaanan dhex joogin wadanka inta badan laakiin xataa marka aanan joogin arrimaha Soomaaliya ka shaqeynay. taas oo aan ku yeeshay saaxiibo badan oo wadanka gudihiisa ah oo gobol walba ka soo jeeda. waxaan diyaarinay inaan halkaas baabuur uga baxo oo Matabaan, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo ilaa iyo halkaas aan sii maro. nasiib darro iyo ma suuroobin. dib baan u soo noqday mar kale haddana bilaabay safarkii. waxaan ka bilaabay markaas Boosaaso. ma aanan tagi jirin shaqada darteed. Kismaayo ma aanan tagi jirin laakiin wadanka intiisa kale waa tagi jirin. Hargeysa, Berbera ilaa Gabiley intaas mashaariic waa ka soo shaqeeyay. walaalayaal maanta waxaa la joogaa waqtigeena si dhab ah uga tashan lahayn danaheena iyo aayaheena. maxaa yeelay inta badan xaaladda siyaasadeed ee dalkeena waa ka sheekaysanaa kana walwalnaa xitaa. laakiin way yartahay intaan Soomaalinimo intaan isugu nimaano inaan idhaahno maxaan qabanaa si xaaladda dalkeena aan wax uga bedelno. waxaan ahay musharax u istaagay inuu Soomaali ku baraarujiyo inay dalkoodii iyo dadkoodii aysan cidna u maqnayn waqtigana uu isguray. waxaana si toos ah idin warsanayaa taageeradiina. waan ogahay inaydaan ii codayn karin balse inaad ugu dhiirigelisaan sii wadista halganka isbaraarujinta in Soomaalidu ka tashato aayaheeda ayaan idinka rajaynayaa maanta. taageerayaasha qaar waxay bixiyeen dhaqaale. kuwo kale waqtigoodii ayay ku tabaruceen. kuwo talo ayay bixiyeen. kuwo waxay yiraahdeen inaan ku dhageysano ayaan rabnaa oo sidaan idin sheegay waxay noogu hor yimaadeen airportka. waxayna siiyeen raashin, waxayna siiyeen meel aan degno. kuwo ismadooda iyo duubabkooda iyo xildhibaanadooda ayay la dardaarmi doonaan sidii la iiga horreeyay oo laga sheegay halkan. qof walba waa muhiim oo wax ka
waxtarkiisa waa loo baahan yahay waxaan ka codsanayaa inuu qof walba wuxuu qaban karo uu qabto marar badan waxaa la yidhaahdaa waa ku ducaynaynaa inta ii ducaysay waa ku mahadsan yihiin ilaahay ha ii aqbalo ducadooda laakiin aniga midaan ku dari lahaa aan ducaysano aniga waxaan idinka maqnayn aniga igama maqno waxaan haystay shaqo runtii aada muhiim u ah shaqadaas waxaan uga tegay waxaan ka gubtay waxa Soomaaliya ka socda marka aan ku ducaysano dhammaanteen haddii aan nahay marka inta aanan idin warsan taageeradina waxaa muhiim ah inay su'aal ka horeyso taageerada ay taageeraysaan iyo waxqabadka aad siin doontaan laakiin hadda waxaynu u baahannahay inaan dadkeenna kalsooni ka dhex abuurno taasoo ah aasaaska isku xirnaanta bulshadeenna iyo midnimada Soomaaliyeed tana ugu muhiimsan kalsooni iyo midnimo Soomaaliyeed la'aantood ma difaaci karno dadkeenna iyo dalkeenna ma gaari karno xasilooni iyo horumar dhaqaale ma lahaan karno rabitaan siyaasadeed oo aan ku dhisi karno ciidamadeena qaran labo dowlad daacad waxaana dilooday oo meel xunna gaarsiiyey oo dowladnimadeena curdanka ah halis weyn ku ah waxa la yidhaahdo musuqmaasuq waa inaynu la xisaabtami karno dowladdeena heer federaal ilaa iyo heerka dowladaha hoose la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kordhinta isla xisaabtanka waxay ka bilaabataa meesha ugu sarreysa waxaan ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan aniga iyo inta aan isla shaqaynaba inaanan u dulqaadan doonin musuqmaasuq maanta lama yaabo in hantida dadweynaha lagu takafalo wax la yaab leh maaha in hantidii qaranka Soomaaliyeed ajnabi lagula saaxiibo la yaab maaha in cadaalad darro ay jirto oo maxkamaduhu xukmiyaan been iyo xaq darro loo wada jeedo waa la arkaa waa wax dhaco in madaxdu xilka amaanada ah goonuhu u danaysto oo waliba annagoo islaamnimo sheeganayna oo ku faanayna haddana aanan ka hadal foolxumada dhaqankan lalama yaabo ma aha keliya dadka madaxda inay samaynayaan laakiin annaga inaynaan ka kicin oo aanan ka hadal taasaa laftirkeeda u baahan inaad dib u fiirino oo muraayad isku fiirino waxaasoo dhan la yaab maaha ee waxaa la yaab leh qofkii tilmaamo foolxumadaas waxaan aan iska caadaysanno qofkii ka hor yimaada kaasaa wax lala yaabaa waa inaynu mar kale isxusuusinaa inay hay-adaha dowladdu u adeegaan shacbiga oo ay tahay in shacbigu la xisaabtamo dowladda waxaanu xoojin doonaa sidii ay muwaadiniintu ula xisaabtami lahaayeen hay-adahooda dowladda waa sida keliya oo aan ku heli karno dowladnimo dowlad daacadahi waxay lagama maarmaan u tahay jiritaanka nabadgelyada iyo dib u dhiska Soomaaliya bal sidee dowlad musuqmaasuqaysa mushaharka ciidamadeeda iyo nabad sugiddeeda iyo booliiskeeda looga sugi karaa inay amniga sugto si aynu u joojino musuqmaasuqa waxaan ku bixinaynaa mushaharka askari walba oo shaqaalaha dowladaba bil walba annagoo u furi doona xisaab bangi taas oo rajadeenna ay tahay inay joojin doonto in la leexsado lacagaha mushaharka ama madaxdu ka musuqmaasuqaan ama la yidhaahdo waxaa lagu qabtay dana kale oo muhiim ah ama howlo kale
joojinta musuqmaasuqa waa wax qaadanaya waqti dheer muddo waana wax u baahan annagoo dhan inaan ka qayb qaadano dowladda keligeed iyo madaxda keligood ma samayn karaan haddii idinkaba aad ogashihiin oo u dul qaadanaysaan musuqmaasuqa amniga waxyaalaha ugu waaweyn ee aan ugu istaagay xilkan waa inaynu dhisno ciidan Soomaaliyeed oo qaran laakiin waa inaad ogaataan dhisidda ciidan qaran waa arrin loo maro ama arrin u baahan xal siyaasadeed dhisidda ciidanka waa wax u baahan xal siyaasadeed ma dhisi karno ciidan Soomaaliyeed iyadoo aysan jirin Soomaalinimo markaynu dhisno ciidan qaran waxaa loo baahan yahay inaynu adkayno tayadooda si ay muddo kadib xilka amniga waddanka ugala wareegaan ciidamada ajnabiga walaalkay ka socda isboortiga arrinkaas aad ugu nuuxsaday waana ku maqlay si fiican dhisidda ciidanka macnaheeda keliya ma aha tababare iyo qalab wanaagsan laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo wadaniyad iyo weliba inaynu adkayno ballanqaadka daryeelka askariga dhaawacma waa laydin sheegay inaan hadda ka hor Soomaaliya dowladdii TFG-da aan la shaqaynayay ciidanka dowladda oo dagaalamaya oo aan haysan dhar iyo boots iyo wax walba oo maaragtay ay u baahanayeen oo roobku ku da'aya habeen iyo maalin waxa ay ugu necbaayeen cabsida ugu badan ay ka qabeen waxay ahayd askariga inuu dhaawacmo dhimasho kama cabsadaan laakiin qofku inuu dhaawacmo oo waxa ugu weyn oo ay ka cabsadaan askarta waxaan rabaa walaalayaal inaad fahamtaan markaan leeyahay Soomaaliya dadkeeda u maqan macnaha idinka reer Itabuuri waa ka mid tihiin dadkaas aan sheegay waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo oo xoogga saaro sidii waxbarashada aasaasiga ah ay u noqon lahayd waajibna u noqon lahayd freena u noqon lahayd dib u heshiisiin Soomaalinimo kalsooni soo celin amnigoo la sugo dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa waxbarasho daryeelka dhalinyaradeenna waa sababaha aan ugu istaagay halkan waana tan aan rajaynayo inaad igu garab istaagtaan isbeddelku inagu naga bilaabaa ee aynu bilaabno maanta waa mahadsan